mustafa maxmed qaadax oo ka tirsan xubnaha aqalka sare ee dawladda federaalka soomaaliya oo dhawaan lagu doortay magaalada muqdisho oo jirtiira ay ku qabtay ayuu ku dhawaaqay inuu u taagan yahay xilka gudoomiyaha aqalka sare ee dawladda federaalka soomaaliya waxaan doonayaa inaan maanta halkan ka shaaciyo anigoo ah senator mustafa maxmud qadax inaan u taaganahay una tartamayo shir gudoonka aqalka sare ee federaalka soomaaliya gudoomiyaha ayaan maanta halkan doonayaa inaan uga faa'iideysto inaan ka shaaciyo doorashada lagu wado inay axadda ka qabsanto muqdisho waxaan u taaganahay inaan u tartamo oon halkan kaga dhawaaqaya gudoomiyaha aqalka sare biidnillaahi kariim aad buu mahadsantiin cabdishakuur cabdi xaashi star tv magaalada muqdisho